mar kasta, goor kasta, iyo waqti kastaba ku xirnow channelka Berbere TV. Siyaasiya Samsam Maxamed Cali oo ka mid ah siyaasiyiinta xisbiga xaakimka talada dalka ayaa kulmiyay qaar ka mid ah warfidiyada ugu waraabaysay magaalada Hargeysa. Markii ugu horeysay waxay daaha ka fayday inay u sharaxan tahay xildhibaannimada golaha wakiilada Soomaaliland. Arrintana waxay imanaysaa xilli madaxweynaha Soomaaliland Muuse Bihi Cabdi uu soo saaray, isla markaasina uu sheegay in koota la siiyo haweenka iyo sidoo kale beelaha la haybsooco ee Gabooye. Mar labaad waxaan chance-kaygan halka kaga faa'iideysanayaa inaan ka mid ahay hablaha u sharaxan musharaxnimada golaha baarlamaanka ee gobolka Saaxil xisbiga kulmiye. Anigoo Samsam Maxamed Ciga ah, waxaan halkan ka caddaynayaa maanta inaan musharaxad u taaganahay golaha baarlamaanka haddii Allaha awoodda weyni ogolaado. Jirkeedan sharaa'id ayaa sidoo kale waxay ku ammaantay madaxweyne Biixi sida uu qarankan Jamhuuriyadda Soomaaliland horumarka la xadkale iyo sidoo kale hannaanka nabadgelyo ee aasaaska u ah Soomaaliland uu ku hoggaaminayo. Sidoo kalena siyaasiya Samsam Maxamed Cali waxay sheegtay, isla mar ahaantaasina sharaxday, waxa ugu weyn ee maanta ku dhaliyay inaysa sharaxdo ay tahay inay kor u soo qaado shuruucda Soomaaliland. Arrintaasina iyadoo ka hadlaysa waxay tiri, maanta oo ay bisha tahay 18-kii bishii 7-aad 2018-ka, waxa aan halkan hambalyo iyo bogaadin iyo mahadnaq uga jeedinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland maadaama uu ballantii uu dumarka ka qaaday waagii ololaha uu si dhaqso ah u fuliyey. Waxaan leeyahay mudane madaxweyne, hambalyo dhammaan dumarka Soomaaliland oo dhanna, duca iyo hambalyo kula garab taagan yihiin. Waxa kale oo aan hambalyada ka maqnay golaha wasiirada ee iyaguna ku taageeray madaxweynaha. Waxa kale oo aan rajaynayaa labada gol ee baarlamaan ragga halkaa fadhiya oo anigu iyo bulshaduba ay u taqaano niman akhyaara oo dalkan iyo dalkan usoo halgamay oo raggii qaranimada kasoo shaqeeyaya oo qaarkood ay ka mid yihiin raggii lafdhabarta u ahaa Soomaaliland, iyaguna inay sidaasi leeg ay codsiga madaxweynaha noogu aqbalaan oo dumarka iyo reeraha laga tirada badan yahay kootada madaxweynuhu siiyey ay iyaguna noo si durdura a noogu ansixiyaan biidmillaahi kariim. Ka filan mayno dheelo, waa raggayagii waa ku faraxsannahay, hambalyana waa u diraynaa, waana ka sugaynaa dhawaaq wanaagsan biidmillaahi. Isku soo wada xoriyo maalmihii ugu dambeeyey waxaa soo kacaya haweenka iyagu hankooda siyaasadeed uu yahay in ay isku sharaxaan kuraasta aqalka baarlamaanka iyo sidoo kale golaha deegaanka. Musharaxiinta isku soo sharaxaya gobolkaasi Saaxil magaalada madaxdiisa Berbera ayaa u badan dumar, kuwaasoo doonaya inay qayb la xadla ka qaataan siyaasadda dalka. Khaalid Yare, Berbera TV, Hargeysa.